garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay hoggaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo Abdul Qadir Aw Cali oo ka soo kici timid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guul Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha israacdo. Waa mahadsantiin. Marka ugu horeysa Ilaah baan u mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay ka soo koow. وحنا عادي عادي عاد سقل بيجا درين كيدو أنا عرب كم موجين كارين قلب قلب بيجا درين كيس أقول ما حد نقيا شعب كان غير أساسي الله سعانود أصاب بحي إن يسوع دويان على كاشم هورية ديا على كخاتمه إيه وده السعودي وحد أصاب بحدين إن يسوع دويسان waad qaabishaan calankii khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxaad u soo baxdeen inaad soo dhaweeyaan calankii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iga soo dhiibay caasimadda qaranka la iga soo dhiibay waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiina ku aadan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heelanaydeen waxay u qalmeen waxa aynu doonaynay bay u qalmeen waxaynu doonaynay xurimo waxaynu doonaynay midnimo waxaynu ka doonaynay aayay ka tashi intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixii ina gaaray iyo wax la mid ah waa ka xunnahay dhaawaca ina soo gaaray iyo dhimashadii ina ku dhacday intii dhibatay ku shahiiday halgankeeni ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayo khair SSC Khaatumo waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa guushii ugu horeysay ee aynu u soo halgannay oo ahayd in aynu noqonno ummad Soomaaliyeed oo jirta oo maamul ay leeyihiin iyagu iska leh maamulkeenni waynu haynaa innagaa dhisannay innagaa u soo halgannay dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna iyadoo tixgelinaysa halgankii dheeraa aynu soo maray ee aad soo marteen reer SSCO bay waxay idinku abaalmariyeen inay maamulkiinni u aqoonsadaan inuu ka mid yahay maamulada ka jira Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.